In das kisku mantay wa malinti ugu dambeysay oo aan leenahay shirka golaha wasiirada sanadka 2018 iyadoo mahadcelintu ay gadaal ka iman doonto saacado badan ayaan maanta ku qaadan doonaa shirkan sababtoo ah marka aad u fiirsataan ajendaha shirka waxa uu ku saleysan yahay wax la yiraahdo isla xisaabtanka afarta tubood oo ay ku saleysan tahay shaqo maalmeedka dowladda uu madaxweyneheennu hormuudka u yahay. Maanta marka waxay wakiilada kala duwan iyo farsamayaqaanada tubuhu ay ka soo shaqeeyaan in ay na soo hor dhigaan wixii noo qabsoomay, wixii aan rabnay inuu noo qabsoomaan oo aan noo qabsoomin. Waxaa kaloon maanta fursad u helaynaa in aan isqiimeyno ka xukuumad ahaan iyo inaan isqiimeyno ka wasaarad ahaan ee ka xafiisi ahaan. Sidaad ogtihiinba, shaqada waddankoo dhan waxay ku soo ururtay 4 tubood oo usbuuc walba tub waliba ay shir leedahay, kadibna la isugu yimaado shirka golaha wasiirada. Isla xisaabtankan marka maanta wuxuu naga caawin doonaa inaan wixii naga halaabay hagaajino sanadka soo socda haddii ilaah yiraahdo, siina xoojino shaqadii nala ka rabay. Laakiin waxay kaloo ina tusi doontaa cid waliba meesha uu ku horumarsan yahay iyo meesha uu u baahan yahay inuu ku horumaro sanadka soo socda haddii ilaah yiraahdo.